xildhibaannimadiisa xushmaymayna ugaasnimadiisana xushmaymayna haduu anagaana xushmayn marka anaga cid marti uma nihin cidna kama tirsani qofkii aan badegmo ku xisaabtamo ama gobol ku xisaabtamay war hadda laga maqano goobayno hadda waraaqana ma jiraan waan haasana اللهم صل على سيدنا محمد قدومها قبل كا سراكش عيدك هدي بوليس هدي ملتري هيل مامل هير دقمي هال قبل نما وايد السلام السلام عليكم بعض الصحافة ده وايد السلام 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 كيقول السلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام كدب أنا قوا لسعدت إنه قدومها دقمة محاص أنا هاي وحكيم الدقمة محاص وحصوب حي أذيع هذا مدة سد حساع ها صوب حد مات هذا أنا لحس على دوايد damaan deganada soo lagu nabad qabay sidii difaaci loogu jiray xaaladu waa deganiday sida runtii ciidan ama soonomagu hadda anaga ciidan military degmada maxaas iyo degmada muqur iyo duriska nahay nooma joogan dadka diyaarsan oo isku tala galay manana soo jabsan inana soo jabsan rajaynaa haddii Allah u yiraa waana laga soo gaari doonaa amba waa ku filnaan doonaan xaalada degmada saas waayeen maalmahan xogaa xisada gobolka ka jirtay arintaas markan laba kelmad in ka jiraa raba horta marka horeeto xaaladda dib xuraanta sidii u socoto ma dhamaan meesha kasoo bilaawto loo yahay meesha hadda marayna waa loo yahay dadkii soo bilaabay aan aniga kamid ahay wiilaba hadda waxay guwar iyo sawir ma ahayna dadka furunta toos joogaan aniga oo marnaba kasoo bixin oo la bedelinaa bilaaw iyo dhamaad aniga iyo rag badan hadda nuurka aan kamid ahay xasan bar aan kamid ahay xasan bar mar dhaxo wuxuu nooga dhaacay maceel hariiri oo nooga dhaawacay intaas buu naga maqnaa ka soo daga hoos sargaalka saraakiishan kala kulli way isla wada joogna sida runtii dadkii shacabka horta sidii u diyaarsan yihiin inta dhiman ina dhamaystiran diyaar u yihiin dowladu jira wax la sugo aan dowladdii maadaama hadda dadku dad shacab ah oo isku isku abaabul yihiin dowladana ay la faltamaayeen ay la jaan qaadeen dowladdii marka xogaa dib u dhac ka yimid marka dowladdii sugaan in la jaan qaadaan marka haday iska baxaan dad qabay leh noqonno hadda hadal soo waran gacmaha laaba maano qaabkaas ma hadda difaac ugu jiraan waxa soo horay xaaladda degmada noo caswaayeen xasaasi u diyaarsan tahay xaaladdu waa fiican tahay waxa soo horay degmada balad weyn oo gobolka Hiiraan ayaa maahan xogaa buuq iyo sabsi ka jiray arintaas xilligan ayaan darro waayeen arin xilligan ku haboon maahan labadan ilmo adeer waayeen sida runtii Soomaalidu hal haysku wuxuu yahay xilku maarta waa waxaan u maleynayaa hadda kadib xilka maarta inuu ahayn aniga maalmahan hadda xisaab guuri yahay intii la waan lahay hadiba hadda la isbedeli karin qof degmadan ka mid bedeli karto waxay gaba aruursanahay hal qof oo bedeli karto ma cali gudoomid bedeli karaan been idii sheegay maaniga hadda barka waa noocasba nidaamka dawliga qofka hadii la doortay aan la bedeli karin laakiin hadii la magacaabo la bedeli karaa haddii marka qofkii la magacaabay la bedeli kareen hadda qasaar ma qabno Cabdullaahi ilma ayaan horta ilma adeerana saas usugu hayta qayn dadka reer Hiiraan qofna ma kala xirtay ilma adeer dhawaana asuguna waraaqdi gobolka oo gacanta ku haastaana waraaqdi degmada horta gacanta ku haasana yaa qasaar qaba marka mana la lagu yaqaano la laga maamuljisa jiray oo qof laga maamuljisa mayd buuqan xawaalana waa dhamaanaya hadda boorbalaanku hadda wuxuu ka jiraa degga xawaaluhu ka jiraa magu hadda deggan reer Hiiraanka kala hadda boorbalaan ma wadaan marka Cabdullaahi aniga horta ma goor hore talama warkaas kafta ma ma la bedeli kare ogaada yaa damacna uu soo ka jili dadkiina xawaalo kala hadda wax damacay uu nidi soo gelin sabar iyo baan lahayd iga sii qofkii aan badegmo ku xisaabtamo ama gobol ku xisaabtamay wala hadda laga maqano goobayno hadda waraaqana ma jiraan waan haasana intaas gobolka intaas waayeen daday wuxuu naga la dhaxayaan dadkaas aad u mahadsan yihiin waa lagu mudaharaaday waa lagu buuqay waa taladay wax kale yihiin taladana laga matala gelin haddii la warsado ayagu hadda kolba wax dheeri ahayna ma dhihin xisaabna waa maqnaa xawaal xisaab waa ka maqnaa karta hadda waa waa lagu mudaharaaday waxaan aaminsanahay aniga intaas iga keenay waxa lagu mudaharaaday Hirshabeen lama Cabdullaahi Sufur uu anaga waa wax lagu mudaharaaday sidaas aaniga aaminsanna dad badan aan ku aaminsanna intaas oo fiin bile amba beelahan ku aaminsanna in lagu mudaharaadeen Cabdullaahi Yusuf ninka leeyahay Hirshabeel Hirshabeel la shalay jirta Cabdullaahi waa laga soo hor dhigi karaa waa laga soo dub dhigi karaa taa lahaad warkii gadaal dhibsada yani waxaan qabaan sheegow aaniga waxaan qabnaana sheegow ay wuliba Hirshabeel Cabdullaahi waa ka horay diwaanka dabaynayda Hirshabeel moogu Hirshabeel qof jabka ugu ma jirto
mudaharaadka abdullahi lagu soo aadiyay horta abdullahi diid waayna ma ahan hirshabeel naciib ma ah hirshabeel abdullahi waa laga hor dhigi karay dilidiidan waa laga dib dhigi karay maalmahan naman xil dhabanaha saxafada ka hadlay ama abaabulay ama warama waxa ka mid ah xil dhabankayni maxamed abdulqadir ugaaskayni horta mu buhoro xil dhabankayni waa ugaaskaynana waa intaas waan ugu sharfan yahay asagoo cali guud laawo hadda sheega uu ku mudaharaadada soo sidaan ugu dad dadkan xawaalay asaga ayagoo meeshaas ku qaadaan ugu dambeeyay cali guud laawo ayagoo sidaan indhahayna cali guud laawo ugu dambeeyay bisa beena sheega haddana dhagax uu farqaha ku wataa wuxuu diida abdullahi ma ahane abdullahi uu diidu ahaa ama ugu ma ahan cali guud laawo ma ah aniguna dad afar qabla kala yaqaan oo qalbiga qabaana mana la qaldan aniga xil dhabanimadiisa xushmeymayna ugaasnimadiisana xushmeymayna hadduan anagaan xushmeyn marka anaga cid marti umanihin cidna kama tirsan ugaasnimadana tar ayuuna gelin ugaasnimada laga dhexaydana iyouna ninkii la yidhaahay maxamed cabdiqaadir uuna tar gelin waxaan rabaa si dhabaan iskula warramayn aniga maanta haddaan hadda kahor si dhaba iskula warramayn xuraynta laga hadlaa dadkii ugu badnaaye dalka xuraan ka midna aniga dadkii ugu badnaaya nooga dhinta aniga odayaasha inay ku wayna nabadoonada ay ku wayna saraakiishayna ku wayna ganacsatiyada ku wayna dadkii ugu dambeeyay xasan tuuri cilmi hagaray ahaan meeshaas looga dhintay dad waa ka dhintay arkay sabar iyo dadkii dhintay lagu soo ridan aniga ilmaha dareeyo waxaan rabaa labadana mu xilka loo kala bedelaa xogaa qofka wax si wax waa ka noqon karaan ilmaha dareer waa labadana dadku inay cadaaladu noqdaan aa la rabaa waxaan la hadlaa cali jeetana maahan cabdullahi sufuruuna maahan inay cadaalad ka noqdaan inay dhagax soo qaadaanay toortamaan ma ah horta qofkii mudaharaada iyo qofkii toortama cabdullahi ku mudaharaada u haya saas ha ogood asoo saas qiyaarullahi u mudaharaada og waxaan rabaa raalli naga ahaada haddii si la arki jiray sidii wax ma aha aniga waxaan ugu xisaabtamaydiin dadkan daraa kuraasta gobolkana waa la kala lahay qolaba kursigii leeday kursiga gobolka hadda waxa xawaad lahay u maleeyna xaggiisa jiray waxa u maleeyna xawaadlaas ku soo xisaabtami maayo u maleeyna oo cabdullaahi ahaaya mana dhiibayna aniga si u dhiibinana uma taal mana lalaga maruujisi karo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu